ملكيها شركه هرجها حوها بربره تينيري كامباني محمد يوسف محمد ايا هوتيل دول يري مجلده هرجيسا مناسبه عشان شرف اوغو سميهي اورور كهيلب لياشا نفاقو وحين كودا هادلين سيدي كور لوغو قادي لها سوق كليبسيغا هرجها يا سيدي هيلب لياشو داوعيد اوغي لالين لهاين هرجها ماركا حولها قليان مناسبه دانا يا وها غوبجو كاها حلدبانا كسودو غولها ديغان كعاصمه هرجيسا غودوميها اورور كنفاقو سعيد إبراهيم فارح مسؤول كسعودة وزارة حنانة حولها دخاتير يها يدا عالمية وقهرين وحا هالكا سيكهالي ملكي لها شركة دهارقها حولها اي بربرة تينيري كامباني او كتها لديغان كدعر برق وحانو هيل بلياش او صوباندقاي قرشيالي دقالك كفايدي دونان هارقها حولها اي قلان وحانا صوبح كلي نعموك هلي ومتنخ الله يود الليلة بالله كاس وحويان سو خلود القاضي حركة تينيسا حب كانوا شقيين وابو هاي وقاضي أنا من الوكيل يعتبر أبو هاي كاس وكيل إمك إمك وحويان أنا جي سعيد إمك ما كانوا شقيين أنا جي وزير دخل على خلا حمو كان نجس وقاضي عاوش كه كي والحمد لله كنا عاوش كيو برامي سعيد هو نفقا يبود تينيسا عيد الفاو أول لقى عاوني سا ثم بركي سيدي لوبا لي هرجل دمو في عيني هاي تاني صار في عوان الدنيا لكن واحد ودي وين بدينا هدين بدينا اللي قد عيون ولا وين بدي وين بدينا مقطع يكشر كا ولا وين بدي اللي قد عيون أنا والله واحد ترى كرينا كان هرجل يكلي يسنو العتي سينسينو قيمها هذه كلهم كمريه ذي والله عكمه لما صار عكين الله نسيه أنا قلنا عن هلو ورشلحان أنا جيو صحيح تقول قالوا لفدي موسى يو يديس حامي أيوة راح قالوا عايش يو ده يقول يبصر إياه أنا كريم مني جروب أنا هاي سألوا قالوا جروب كتير ما قالوا جروب أنا هاي أنا هو as a group أنا قالوا عايش يو ورشة تبغى ولا صوت تكلم وان من السماء هاي وحنا دي بمن قاعدين كنا العقدين هنا بشيء سينو إذا كنا مسيسان حركة خيرة أو في عن أو برامجية قيمة عنا كتوشنا نواجه هذا كتير لا إلى مرحلة حركة نقف مع بعض نقف إنسان إيه كلا تاديو إيه حركة ولا تادية حركة ولا تادية هندية ولا تادية كينا ولا تادية مرحلة تبقى كان يو هوسان تاوجنو وهم كبروا من الوسط اللي بدأ والميت في المثل كريو وحلقة برابة يا واسد مش أخوة روبة لها الجيسة يبورمن يبرعو يبربرع مركعة أوه وعلى النفقين الهوشة يدوبها أيتينا قبطان هذا كان مبطنا والله إلا الجيس هو شمع روبة وهو مليون وحلقوا على ما أنتوا كن نافع وحلقوا على الجيس هو كن نافع مركعة وروبوا سوق هرقوا العين هذا أنت المكيم لغوا ليه سوق لغوا ليه بدخل وجهك هرجع لو كفي عني حتى عارف هو ندوني سوق عارف هو حمامي لكن أنت المير إيه لغوا ليه intaa kadib waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka hilbilayaasha ee nafaqo Saciid Ibrahim Farax waxaanu yidhi ku soo dhaweynaya in ay loo isugu nimi khasaarihi ay ku jiray muddo afar sanadooda markii la xisaabiyay wuxuu noqday 4 milyan oo dollar hargeysay dhahdo kaliya runtii waa arin aad u naxdin badan waa arin aad u damaq badan qof qofna uma dareenkeedu idin soo gaaray mujtamaa ahaan dawladdu way ka xumaatay yaa yadiiba markii la ogaaday khasaaraha inta leega dadka inta leeg soo gaaraya sanad walba dadaal badan baan ka sameeyay codsiyo badan baanu sameynay waxaan la xidhiidhnay ganacsatada yargeedkii isla su'aalkan ay fadhiyaan waxa la idinka codsan doonaa caawa haragii waa ka yimilaysaan iyaguna way idin la hadli doonaan idinkuna waa hadli doontaan wixii sidii loo kareysan lahaayeen lacagtii ay u soo noqon lahayd waayo 4 milyan oo khasaare ah idinkoo quramaahay dalkoo dhan bay dhigbax ku tahay wax la qaadan karana maaha waa arrin loo baahan yahay inaynu degdeg wax uga qabanno anagu maamulahaana waan dadaalay dadkii dikeysanayay waan dhor keenay
dilal idin dhaxaynaya ma jiro qof wax idin kala sheegaya ma jiro waa kuwa idin hor jooga idinka wada hadlaya iyaga idin sheegaya sida idinka ibsanayaan hal shuruud bay wataan aan idin sii qadimaba shuruuddaasi waxa weeye haragga waa la idin tusi doonaa sida la doonayo inuu noqdo waa si anagu markaanu eegnay hilibkiinina aan waxba yeelayn laakiin biddidan lala dhacayee degdega loo googoynayo in laga daayo unbaa meesha taalla waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Muuse Maxamed Ismaaciil Chuchub oo ka mid ah dadka ka ganacsada hargaha xoolaha hadba sidii loo jabaa loo dhatiyaaye maxaa laga bedeli karaa markaa haragii sistemkiisi si loo ibsado waxaan idhi lacag fara badan haragu inaga fadhiyaa iska daa afarta sanadkii la khasaaray afarta sanadkii intii ka horreeyaba haragu wixii aad ka iibsanay way yaalaaro istoodhadada yaalaan waa dad tiro markaati baad ka tihiin haddaba waxaan idhi war mar waxaan ka bedelno andhoodhoofno asoo eegno sida wax looga bedelay haddii ardigada kadibna aynu maydhno oo warshadda gelinno oo deedna weyd brukiibino weyd brukii markii aan ka dhignay ee warshaddii gelinay ee lacag u bixinay ee sun la soo iibiyey ceeb buu keenay ceebtii haragii daroolka ee middidee la arkayay waxaa ka darnaaday kafalaad kabka ama waa jeerarka ee midida sidaa loogu dulqabto ee idin kula aad odhan jirteen berigii waxaana harga ayaan hariga ayaan hilibkaa naga wasakhoobayo wuxuu naga helayaa muxuu ahaayeen boorka dhibaatadii falaad kabkii ayaa wax kastaba dhibaatadii keenay Muxyiddiin Yuusuf Aadan oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr. Khadar Dalmar oo ah doktor ku takhasusay xoolaha iyo hargaha, iyo Cabdullaahi Xuseen oo ka socda hay'adda FAW ayaa dhammaantoodba waxay hoosta ka xariiqeen faa'iidada ay leedahay in laga faa'iideysto iibinta hargaha. yeyna qiimo yaraysan ee la oranayo macnaha waxaan wax nafla maaha hadii la wada wada ku bigaasi kara hadii tiri Soomaaliya maanta anu meeshaan awad isku nimid oo ah haraga laba qodobbo waa ina si fiican looga baaran dagaal mide waa arrinta la xiriirta dhanka cimilada environmental oo haddaan haragayna si fiican looga shaqeyn oo aan ka faa'iidaysan dee waxay noqonaysaa tuuritaankana cimiladii environmentiga marka taas horto dhankaas waa inaan isbeddel ku samaynaa idin in la doono kor loo qaado doonaya haragan aad iibinaysa aad qadaraysaan xoolaha oo sidii loogu diraano qasha haragu wuxuu baahan yahay inaan midi weyn lagu waxay mideel buleyo gaar ina mid baa lagu midiyeer u gaaro simpley marka haraga la ilaaliyo si wanaagsan loo ilaaliyo suu suu u gooya lagu waa qaali adduunka kabaa laga sameeyaa dalba laga sameeyo oo laga sameeyaa faa'iido badan buu leeyahay Intaa kadib, xubno ka mid ah hiliblayaasha ayaa sheegay inay sameyn doonaan qorshe kasto ay kaga faa'iideysan karaan iibinta hargaha. Halkan waxaan salaan qaaday waxaan ka dirayaa gudoomiyaha ayaga aan jecelay, Mr. Siciid. Siciid oo roob aan ku leenay. Waxa tahay nalkii ba iftiiminayay ee loo daaray wax. Annagu waxaan nay dad jaahiliina, dad aqoontooda yar tahay. Insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim waan ku dayn doonaa annaguna. Annaga halka hayagu harga ceeb lama yahay markii horena waa naga iibsa jirtana harga ceeb lagu sheegi jiray ma yahay imikana insha allah bismillaahi kari wixii ceeba la tirsanaya waanu ka saari doonaa waxaan doonaynaa qiimo wanaagsan ina laga siisto waananu qaadanaynaa waananu ku qanacsannahay sidaa loo qalayana xoolaaya waa xubliyeen mayso sidaana waanu qalaynaa waananu qaadanay maxamed oo qalayna dhoolayahay saada ku tegaya duulaya maalina watiru qiimatu kuli waa suuqdoon suuq uu soo eray haragii maradii suuq loo odhanya waa nadaamka loo qalayo horta waa inaynu qaynan ogaanaa dadbaynuu dhibanaa waxan oo waxa weyaan siciid annagu wax dhibaato aynaka kuma hayno dhaqaalaha nuurrunaynaga warhayaa wuli siciid waanaan idiin bandhigaya saacaduu doonuu dadka u yeedhaanu soo bandhigaya inuu nagu soo noqdana annagu dooni mayna taa iyo mid ka badanba in hilibnaa wax loogu qataanu doonayna wuxuu ku kordhinaya isagoo inagoa ku kordhiya wuxuu meel kale uga soo heraya dhaqaalaha ku kordhiya wixii dowladii noogu daraysaa ku darto hiliblaha dantoodan in lagu qabto mana anagu doonayna marka hore hilibluhu waa ummaddee jirta oo sa ummadaha kale ee jirta ah in wax loo qabto
ده وحلا ترانا ده ومضها كله أولمت سيد المكارك لو قال يلا بوانا كا هدي أنا فعلا ما كان يتوه كبرنا ده خدت أنا بسولفه وقال هيل في بحريه كان هاكل لكن هذا هيل بحلا جاي يلسو ده تبغى يبغى tamaani la wadaayno diblanaay in badan ayuu aragayno dulmara in badan ayaynu dhibaataysnayn in badan bayna marxalada kala duwan maray nin walba waxa la yiri waxay musha u dara ayay maaneeytana inagana waxay noodana haraga yar baynu qalanaa maati baynu badanahay aruurayn ku soo qabnaa heer jaamacadeed heer dugsi sare heer dugsi dhexe inta waynu kaga soo saaraa ugu dambeyn waxa munaasabadaasi soo afmeeray Xildhibaan Yasiin Cumar Yare oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaana ugu baaqay ganacsatada ka ganacsada xoolaha inay sidoo kale ka faa'iideystaan hargaha xoolaha ay qalaan runtii halkan ujeedada ay taalo waxa weeyaan maadaama in hargeysu uu helay in ay bisado in ay dunkuna tababarka qaadataan oo halka ilaalisaan oo sida loo qalayo midida ay la idin sheegay laga ilaaliyaan ka ilaalistaan waxa raacinaya uu anagu maadaama aan cusubna waxaanu jecelnahay inaan khilaafno imanin waxaanu jecelnahay isku duubnidiina waxaanu jecelnahay midnimadiina waxaanu kula dardaarmayaa inaad mid noqotaan isku duubnootaan Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi Televishanka Bulsho magaalada Hargeysa